caweysan wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano waa mar kale ee barnaamijkeenna faaqadaada cayaarahaad uga barateen inaan kaga soo tebinno telefishinka qaranka soomaaliyeed xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada tan london. barnaamijkan cayaaraha ayaa caawa waxaan diiradda ku saaraynaa tartanka cayaaraha kubadda kolayga soona fiveka ee ka socda dalka masar xaruntiisa qaahiro, iyadoo ay tartankaasi naga qaybgalayaan xulka qaranka wiilasha kubadda kolayga soomaaliyeed. inta aan barnaamijkan ku gada jirno ayaan waxaan si toos u aadi doonaa anqadka taleefanka ku wareysan doonaa macalinka xulka qaranka soomaaliyeed iyo manajarka hogaaminaya tiimka ama xulka qaranka kubadda kolayga soomaaliyeed. waxaa kaloo istuudiyaha caawa igula sugan oo barnaamijkaasi aan isleegaynaa xogeyihii hore ee xiriirka kubadda kolayga soomaaliyeed injineer Baana Cali, oo isagana aan ka wareysan doono bal sida ay ciyaarahaasi u socdaan iyo soonka shanaad waxa uu yahay guud ahaan. kusoo dhawow marka ugu horeyso barnaamijka cayaaraha masar, Baana, aad baan kaaga mahadcelinaya kasoo qaybgalka dagaal soo qaybgashay. Adaa mudan Cabdullaahi Wiish, waan ku faraxsanahay in mar kale aan idin imaado studio S T V oo ku yaala magaalada London. aad baad umahadsan tahay. waan kugu soo noqon doonaa maadaama aad caawa aan jecelnahay inaan waxyaalo badan aan ka faa'iidaysano, waxaan aadaynaa qadka taleefanka. waxaa si toosa ugu jira macalinka xulka qaranka soomaaliyeed Cabdiqaadir Xaaji Daahir Sheekha. Sheekha, kusoo dhawow barnaamijkan cayaaraha. waxaan filayaa in ay kula joogaan madaxa kooxda Faarax Oday iyo macalin ku-xigeenka kooxda Daawud Dheere. dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawow. ugu horreyntiina waxaan jeclaan lahaa in aan siiyo mikrofonka macalinka xulka qaranka kubadda kolayga soomaaliyeed, macalin Sheekha. wallaahi marka aan xaqiiqada ka hadlo, diyaar garowgeena runtii mar waa diyaar garownay, haddana ciyaarihii waa ay baaqdeen. mar labaad waa diyaar garownay, haddana ciyaarihii waa ay baaqdeen. marka waxaa dhacday inaan iska seexanay oo markii ugu dambeysay haddana nalagu wargeliyay ciyaaraha in la qabanayo. marka diyaar garowgeena markaan guud ahaan aan kuu sheego, waxaan gaarnay xataa ciyaarta heer aan annaga iska drop geyno oo aan dhacno hadda laga saaro, sababtoo ah Africa waxaad arkaysaa marar badan in iska jabalkooda ciyaaraha uusan aad iyo aad u wanaagsaneyn oo marba la bedbedelayo. marka halka waqtiga hadda nagu soo aadane, runtii waqti aad u xun ayay ahayd oo ciyaaraha ay qabanayeen. marka diyaar garowgeena runtii aad iyo aad uma wanaagsaneyn, saasaan oran karaa. ciyaartoyda, maadaama aan garan karo inay duruufo badan aad iyo aad u tiro badan ay jireen, ciyaartoyda ka qaybgalaysay magaca soomaaliyeed ugu qaybgalaya tartankaasi, intee maarata aad ka soo xushay, intee ka kala yimaadeen? ma qaar baa dal gudihiis ka imaaday, qaar maa dibadaha ka imaadeen? sidee baad usoo xushay? ciyaartoyda dalka gudihiis waa ay jireen, qaarna dibadaha ka yimaadeen. kuwii dalka gudihiisa kayimi horta dhibaata ku dhacday. dhibaatada dhacday waxay ahayd inay ku xayirmeen Dubai oo ay muddo ku xayirnaayeen, iyo weliba ma ahayn koox wiilasha keliya, koox gabdho ayaa la socday. markii muddo halkaas ku dhibaatoodeenna dib ayaa waddankii loogu celiyey. arrinta labaad oo iyadana jirta waxay ahayd ciyaartoydii aan soo xulnay oo aan ka keennay meelaha oo iyadana dhibaato kale ee naga qabsatay oo ahayd in xilliyadii ay iskuullada u furnaayeen in ciyaarihii lagu soo aadiyo, waxaa la yidhahda march break ayaa jiray oo ah xilliyada ciyaartoyda heerka collegeka ah ay ciyaaraan ciyaarahoodii ugu dambeeyay semifinalka iyo finalka. marka ciyaartoy badan oo marka aan ku talagelinay iyagana waa weynay oo waa inoo suurtagelweysay. waxaa kaloo nagu dhacday dhibaato kale oo iyadana ahayd in naloo diiday ciyaarihii ciyaartoydii labaad oo aan soo xulnay oo aan keennay halkan, in iyagana loo diido inay ciyaarihii ka qayb galaan. marka dhibaatooyin fara badan ayaa runtii halkan nagu qabsaday oo u badneed ciyaartoydii iyo qodii technical committee-ga oo iyagana runtii dhibaatooyin fara badan noo geystay. markii ay fiirinayaan waxa la yidhaahdo eligibility-ga oo ah sharciyada loo ogol yahay ciyaartoyda inay ku ciyaaraan, marka saddex ciyaartoy oo marka aan ku talagelinay ayaa runtii mataqaanaa ciyaarihii loo diiday. sidoo kale waxaa iyadana ayaan darar kale ahayd xataa ciyaaraha qaarkood inaan ku ciyaarayna afar ciyaartoy
oo ciyaartoyda marka ay fawlskooda dhameysteen marka runtii dhibaatooyinkaas ayaa nagu dhacay macalin cabdiqaadir shiiqa waxaan ogsoonahay in dhibaatooyinkan ay soo noqonayeen saddexda ciyaartooy oo loo diiday in ay maaragtay xulka qaranka soomaalida matalaan maxaa u sabab ah maadaama ay jirtay dhibaatooyinkan ka mid ah in ciyaartooy hadda ka hor tartankan oo kale isla tartankan oo dalka tanzaniya ka dhacay qaar ka mid a ciyaartooyda laga hor istaayey waa soo noqotay laakiin annaga waxaan qabnay in aan wax sharci ku soconno sababta waad la socotaa lix iyo labaatankii sano ugu dambeeyey soomaaliya dhibaato ayaa ka taagneed dagaalo sokeeye ayaa ka dhacay caruurteenna intoodii badnood waxa ay ku dhasheen xeryaha qaxootiga ayaa qaarkood ku dhashay marka waxay noqotay in nalagu xujeeyo oo la yidhaahdo ciyaartooygan xerada qaxootiga ku dhashay soo cadeeya keena cadayn inuusan etoobiya oo kale ciyaartooy waxaa jira ku dhashay etoobiya xerada qaxootiga etoobiya oo nalagu qabsaday waxaa kaloo dhashay ciyaartooy ku jira xeryahii qaxootiga utanga mombasa oo iyagana lagu qabsaday dhalinyari cadeema ka keena in xeradaasi basketballka ee kenya iyo etoobiya aysan u ciyaarin marka waxay noqotay inaan raadino xeradaasi oo aan runtii warqadihii aan u dirnay aysan soo jawaabin contactyaasha aan la samayn aysan soo jawaabin runtii ayaan daray ahayd marka in cunug soomaaliya oo nashaalitigiisa soomaali uu yahay la cadeynayo waalidkiisa inuu soomaali yahay in naloo diido oo layihahdo ma idin ciyaari karo marka annagana way suurtageli weysay sababto ah qoladan sharcigooda waxa u dhigayay in lakan wax attestation waa cadayn cadeymihiiaa soon bandhignan dadkan way ku qanci waayeen for that reason waxay keentay in ciyaartooyda naloo diido oo layihahda ma ciyaari karaan laakiin idinka waa la socoteen hadda ka hor in dhibaatadan oo kale ee dhacday waa dadaasheen oo idima dhahayo maaragtay ee dadaal xumaa jirtay balse in ay maaragtay diyaargarow buuran oo maaragtay aada usoo diyaargarowdeen intan oo kale dhicin micnaha adiga maadaama aad tahay macalin oo shaqada a ku lahayn arrinkani ma oran karnaa marka dadkii shaqadaasi ay hoos imaanayso oo ay ka mid ahayn xiriirka kubadda kolega soomaaliyeed sida la raba shaqadooda uma gudan waa dhigi karnaa sababta xiriirka isaga waxay aan u dirna horta hore marka xaqiiqada ka hadlo oo aan runta ka hadlo xiriirku wixii aan u dirnay intooda badan waa ay soo sameeyeen laakiin qaarkood waxa ay noo yimaadeen waqti dambe oo leyda runtii oo aada iyo aad u dambeysay ayna soo gaareen marka waxaan oran karaa annagana dadaal baan muujinay laakiin niman iska jooga faransa iyo meelo kala duwan ayaa runtii dadka ogolaanaya ciyaartooyda fasaxay marka wixii aan u bandhignay oo xataa nalyihi keena waalidiintoodii in ay yihiin dad soomaali ah wax cadeynayo xataa waa la imaanay waa keennay oo waa soo bruuf garanay marka waqtigii ayaa nalaga lumiyey federationka halkan jooga naftiisa nalama uusan shaqaynin masar marka waxay noqotay in nalasu keen diidiibo ilaa heer ay naga gaartay xataa inaan dhahan ciyaariya ma ciyaarino haddaana nala ogolaanin ciyaartooydaasi marka ciyaartii ugu dambeysa o kale ayaa hal ciyaartooy nala ogolaaday laakiin waxaa dhacday in saddexdaa ciyaartooy in gebi ahaanba naloo diiday inay muddo inay ciyaaraha gebi ahaanba ay ka qayb galaan ciyaartii dambe afarta qofood aad ka dhawaajiso aad ku dheeleyseen ciyaartee bay ahayd ciyaartii aan la ciyaarina burundi ayay ahayd burundi ciyaartii burundi ahayd ciyaartii burundi ayay ahayd afar ciyaartooy baan ku ciyaarin maxaa sababa ma ciyaartooy la-aan baa ida haysay dhammaanna ciyaartooyda marka laisku daro meeqa qofood marka waxaa nagu dhacay waxay ahayd ciyaartooyda fawl aad ayay ku baxeen ciyaartooygii noogu dheeraa dhaawac baa gaara habeenka habeenka horreeyey oo mataqaana lugbu waxaan ka gaareen intoodii kalene wax five fawl qaata ayay noqdeen oo banaanka wada baxa waxa noo bedelay markaa waaweynna waxay danta nagu kareftay in dalaase afarti daqiiqo ugu dambeysayna afar ciyaartooy ku dhameysan ciyaarta oo weliba ciyaartuna ciyaar aad iyo aad kaloos u ahayd macalin cabdiqaadir sida aan la socono ma aha arrinkan arrin oo maaragtay mar walba maaragtay dhaco balse laakiinse waxaan u jeednaa in meeshaasi ay dulduleelo aad u fara badan ay jiraan maxaad kaga faa'iidaysanaysaa ummadda soomaaliyeed aad u sheegaysaa fursaddan waxaan kaga faa'iidaysanaa waxay tahay horta sportiga qof iyo laba iyo saddex iyo wax lamid ma horumarin karaan waxaan aaminsanahay aniga iyo manajerkii kooxda watay faarax oday iyo tababarihii ila socday howl runtii aad iyo aad mataqaanaa u weyn ayaan qabanay sidaan aaminsanahay markaa fiiriso dhaqaalaha ciyaartooyda ay ku yimaadeen halkan annaga ayaa aruurinay cid wax nagu deeqda ma jirin howshaana waa howl u taalo dowlad
وهول وطالع إرس ماري ده كوبا دكوري إنه حقيقة بتو ما هول أنا جا أنا لناي رنتي أنا فرصة إنك فايد السنة واحد ربع أنا وما هاد عليو تمام بقى أنت نوجع عن سيسة وليه بعد كوبا دكوري جا يوروب نورث أمريكا جوجا كان عصر دكار خود إيوه نجع عن وسيجي وأنا أران كرنتي كارن وين أي خاتين أو مانتا أنا معاود وده شيء كرن دمان توت وأنا رنتي جعلها إنه هالكان أقول ما هاد عليو فرصة إنه كفايد السنة يعني هاد السنة إيوه أهين يا راسي أنك واقع marka waxaan aaminsanahay waxaan hawshan la qabanayo waa hawl baahad weyn oo loo baahan yahay in cid walba ay ka qayb qaadato waliba dawladda Soomaaliyeed ee wasaaradda sportiga gudiga olombikada xiriirka Soomaaliya kubadda koriga ayaa xilka ugu weyn qaadanayo oo loo baahan yahay inay gacan ka geystaan hadiiba ciyaar uu yeeyeen ciyaar heer qaran ama heer caalami oo laga qayb galayo waayo tasiiraadka loo baahan yahay ma aha inaan mar walba aan dadka gacanta u horsano ma aha وإن لو أبورا فن وإن لو سمعيا هدير لدوني كو حا غران كسوماليد إني هور مركو طلاب سدان وحان أمي سنعي إس أفريكا شالي ودماد أغور ريا يكو بدو كوليغا يان كمي دهين ماان تانا وحان أمي سنعي إنا ناكو أوليت وحكار نماه وحواي هدي آن وحا فن لقلينين أو آن تايم لقلينين أو آن لسو سارن عيار توي عيار توي لغا كيانا لما بري سدح بري دبلا وحا أوتاري كرمالي وحلو بانيا إن وحا لغا قبتو حتاي gudaha wadanka gudihiisa in ciyaartoo laga soo saaro macallimiinta Soomaaliyeed ee wadankan meel uu ku kala firirsan in la hawl geliyo in xiriirku uu muujiyo wada shaqeyn baahda jaaliyada dibadda ah iyo kuwa gudaha in gacanta la isqabsado marka ay noqon karto in sportiga Soomaaliyeed marka horumar uu ku talaabsado weliba baahda aan ka soo jeedno ah baahda kubadda koleg aad baad u mahadsan tahay macallin Sheekha waxaan jeclaan lahaa bal inaad igu dhiibto madaxa kooxda een farax oday farax een ku soo dhow barnaamijkan ciyaaraha wa salaamintihiin ee farxad ciyaaraha wa ku salaamay wiish iyo saaxiibkii baana labadiina baan islaamay aad baan kaaga qaadnay een mudane farax oday waxa tahay een manajerka kooxda watay sida macallinka uu sheegana dhibaatooyin aad u fara badan ba idinka qabsaday marka aad ciyaartooda halkaas keenteen oo ciyaartooda aad filinayseen qaar kamid ah sida la rabay umay imaanin maxaad isleedahay tan oo kale inaynu soo noqonin waa loo gudbi karaa maaragtay maxaad isleedahay in la sameeyo ayaa haboon waxaa loogu gudbi karaa waa in qorshe weyn loo helo ama plan qorsho in loo helo weeye oo aad u weyn oo taasna ay ka timaadaa xukuumadda Soomaaliya ka dhisan ay ka timaadaa iyo xiriirada basketballka even olombikada oo ay naftigooda ay ka seexdeen inay wax ka qabtaan waxaan magrad gartay qorshaha dhibaatada naga haysata waxa ay tahay waxay u baahan tahay qorsho weyn in loo sameeyo basketballka Soomaaliya haddaan qorshahaasi la sameyn oo aysan dowlad ahaan looga qayb gelin oo aysan wasaaradda sportiska Soomaaliya aysan xiriiradan faragelin oo xoog aysan saarin ma soconayaan magaratay gartay bishii xataa olombikada Soomaaliya waa in ay wax ka qabtaan arintan naftigooda waxaad u maraysaa inayba ka seexdeen anaga xoolaheen ayaa soo gelinay jawaabkeen lacagtii ku jirtaan soo gelinay dadkii bac mushtarka ahaa oo meelaha joogaan waxna la soo qabtay wiilashii halkaan keenay hotel lama haysan waxay cunaan ma haysan intaasoo dhan waxaaba noogu sii darsantayba sidoo sheekhani ii sheegay dacwooyin fara badan iyo dhibaato fara badan ilaa hadda hotelkan loo haystaa farax waan maxamed geedi stuur iyo kala hadlaynaa jini farax adoraal farax adoraal waxaad ka dhawaajis olombikada Soomaaliyeed olombikada Soomaaliyeed waxa arinkaas u xil saaran sida aan la socdo ama sharci ahaanba ay tahay xiriirka kubadda kolega Soomaaliyeed Soomaa oran kara olombikada arinkaasi waxa ugu xil saaran oo shaqadaasi maaratay ugu qorsheysan inuu u qabto xiriirka kubadda kolega Soomaaliyeed miya maxaad maaratay xiriirka kubadda kolega Soomaaliyeed u oran weysay intaad dhayso olombikada Soomaaliyeed waxaan u leeyahay ku sheegayaa olombikada Soomaaliya waxa haysta nin basketball ahaan jiray macallin iyo ma garatay sidaasaan u soo qaadanayaa horumarinteeda sportiskana inuu qayb weyn ka qaato ayaa laga doonayaa aniga saasaan u leeyahay markaan fiiriyo gudoomiyaha hadda xiriirka haysta iyo isaga ayaa kaga knowledge badan maadaama uu ahaa nin macallin ahaan jiray basketballkana ciyaar jiray taas ayaan u leeyahay waana la hadlay aniga isaga naftigiisa waan waxay waan u sheegay intaan la soo bixin ma jiro tarabi kulli way maqlay hadii aad maaragtay war intaas u maqlo
sidaas ayaan u leeyahay. Xiriirkana dhibaato weyn waa ka taagan tahay, oo waad u jeedaanba dhibaatada nagu dhacday oo maanta imaaragta na haysata. Isaga naftigiisa wuxuu u baahan yahay in la hormariyo, oo dad maaragtay waxaan qaban karaa in lagu soo daro oo maaragtay la habeeyo xiriirkan soomaaliyada kubadda kolayga ah si loo wada shaqeeyo. anigu ma dhahay moogtahay waxaa lasii kala daadiyay, waxaa lasii kala diro, laakiin waxaan leeyahay in la habeeyo xiriirkan soomaaliyeed ee kubadda kolayga ah si ay maaragtay ciyaarta basketballka ay wiilal iyo gabdhaba ay kor usoo kacdo. aada baad umahadsantahay. ugu dambeynta maxaad ugu faa'iidaysan lahayd? wallaahi waxaan ugu faa'iidaysan lahaa dhammaan dadkii maaragtay na taageeray xag dhaqaale, maaragtay xag maaragtay ii sheeg financialka naga taageeray, taageerana siiyey. waxaan kaloo ugu mahad celin lahaa hudud oo uniformka ama jersigii aan ku cayaaraynay, qalabkii aan ku cayaaraynay noo soo gaday maaragtay, oo tigadada qaarkoodna naga soo dhiibay. waxaan ugu hambalayanaya oo magaalada Torona ah aad iyo aad bay noo gacan qabteen, waana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo dhammaan dadka shacabka ah oo maaragtay la support gareeyay, hadday ahaadaan ciyaartooydii hore basketballka ah iyo haddii kaleba. aad baad u mahadsan tahay Farxaday. waxaad ugu dhiibtaa macalinka xoolka qaranka, macalinka labaad Daawd Dheere. Daawd, kusoo dhawow barnaamijka cayaaraha. haddaan wixii aan kusoo kooban sheeko dheer aan kuu gelin, dhibaatada ugu weyn ee na qabsatay iyadoo dhowr meel ay tahay, haddana mid anigaan abaara ayaa waxay ahayd in annaga aanan helin horta hore waqti nagu filan ee aan tababar aan ku sameyno oo ay macalimiintii iyo cayaartoodii ay isku bartaan, cayaartoodii dhexdoodii xataa ay isku bartaan, waqti noo saamaxay inaanan helin oo annagii aan cayaartoodii ku sugno barnaamijkii ay ku dagaalgeli lahaayeen waqti nagu filan oo noo saamaxay maanan helin. dhibaatada ciyaartoydeennana ma aheen in daliska wax dhibaan ku qabno male, dhibaca ugu badan aan dhalinayna habeendan 7 wax ka badanay ahaayeen oo daliska dhib kama taagneen, laakiin meesha dhibaatada naga haysatay runtii waxay ahayd dhinaca difaac oo aad iyo aad maaragtay aan wax yar aan ka liidanay. waxaana filayaa haddii aan waqti nagu filan aan ku heli lahayn inaan tababar ciyaartoydan aan ku siino, in aan kala shaqeyn lahayn amba waqti badan aan ku lumin lahayn sidii aan ugu dhisi lahayn dhanka difaaca. marka waxaa waaye waa taas darteed ayaa keentay in annagii goolal badan maaragtay nalaga dhaliyo. cayaarahan waxaa waaye runtii kooxaha qaar waxaa looga badiyey, kooxdii burinta annaga naga bayso waxaa looga badiyey Uganda markii dhaleysay 47 points, annaga laakiin markii nala cayaareen 22 points ee nooga badiyey. runtii taas waxay ku cadeynaysaa in maanta Burundi meesha ay taagan tahay inaan anaga maaragtay aan booskaas aan ku jiri karni oo aan ka badin karni Burundi, laakiin nasiib dara nagu dhacday faalal yaryar ay galeen, ayaga faal yar moodeen ayaa arbitayaashii san faal uu ku siiyey ee sida ciyaarta ugu fadhiisteen oo annagii noo soo hartay mar haddeen 4 ciyaartood kaliya noo soo hartay bal ciyaari. Daawd, ciyaarta ugu horeysay qoladaa la dheesheen inta oo naliga kala badiyey, bal noo sheeg haddaa buundooyinka noo sheegto. Uganda ayaa noogu horeysay, Uganda waxay nooga badiyeen 22 dhibcood. runtiina waxaa waaye waa koox haysatay ilaa iyo 14 ciyaartood oo labis u wadato, annagana meesha aan ka haysanay kaliya 8 ciyaartood oo maaragtay 3 ciyaartood loo diiday inay cayaaraan. natiijadu meeqa ayay maarat ku dhamaatay? meeqa ayay Soomaali dhalisay? meeqa ayay dhalisay dalka Uganda? ciyaartaas haddaan been sheegaynin 94-72 ayay ciyaarta ku xigtay la dheesheen. waxaa noogu xigtay Burundi oo iyadana ay ku dhamaatay 96-83 ciyaarta saddexaad oo Kenyan la cayaarnayna waxay ku dhamaatay 90-87, 3 dhibcadood ayaana laga badiyey ciyaarta. fursadna annagaa lahayn oo laba annagaaba ka horeynay markay ciyaarta minute inneed, waxaa dhacday in faalna lagu galay oo faalkiina la wici waayey, then dhinacii kale markii ayaga weerar qaadeen inaan annaga ayaga faal ku galnay, then ciyaartii bay sidii nagu taageereeyeen, dan waxaa dhacday sidii oo kale inaan kubadi lumino haddana ayaga aan faal ku galno, haddana goolkii 3 saa nooga dhaliyeen. markii annaga aan 3 points aan tuurinay 3 dhibcoodna
aan gafnay ciyaarta dhamaadkeedii. Marka taasna waa ciyaar nasiib darro ah eedeedna dhacday, laakiin runtii Kenya iyo Burundi laba ciyaar oo maaragtay aan dhig laba koox aan dhigi karo waan ka fiicneyn ayay ahayd ciyaar dhanka ciyaarta. Marka la yiraahdo jasta qaladaad yaroo naga dhacay dhinaca difaaca darteed laga badiyey, runtiina waxaan aad iyo aad halkaan rabaa inaan Soomaali weyn u sheego caruurteena way dadaaleen inta karaankooda ayaguna nasiibka ayaa diiday. Tababarkii oo ku yaraa maaragtay ayaa meesha keentay in kordorada ay halkaa kala hoydaan, laakiin runtii aad iyo aad iyo aad kulligood u ammaanaya, waana ku qanacsanahay abkay u dheeleen. Insha allahna waxaan rajeynaynaa in ciyaaraha nagu soo foodleh sanadkan gudihiisa kuwa ka dambeeyano in aan helno ugu yaraan bil ilaa laba bilood oo caruurta aan meel ku hayno, waan tababar joogta aan ku siino. Taasna waxaan ogahay in halka ay kasoo bixi doonaan ciyaartooy badan aan isdhihi karo guul ayay ka keeni doonaan. Runtiina ciyaartooydii aan ku tasinay siday u sheegeen macalin sheekha iyo guddoomiyahaba, iskuulka ayaa furnay, waqtii iskuulka uu furnaa ayaa ciyaarihii la qabanayay. Marka way noo suurtoobu weysa ciyaartooy badan inaynu soo raacaan, maxaa yeelay iskuulada collegeka ay ka ciyaaraan ayaa u furnay. Taasaa darteed ayaa keentay inay ka qeybgeli waayaan ciyaaraha. aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad igala soo qaybgasheen, iyadoo aan ogahay inay tahay waqti aad u dambeeyo ama waqti dambe xilli dambe ay tahay magaalada Qaahira. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, waxaan idin rajeynayaa guul tartamada xiga ee aad ka qaybgali doontaan. Waxaan idin leeyahay safar wanaagsan ku noqda idinkoo nabada ah meelihii aad ka kala imaateen. Tartankaas soonka shanaad waxaan jeclaan lahaa bal in aad dadweynaha aad u fasirto, maadaama aad xogayaha rur kubadda kolayga hore u soo ahayd, aad wax badan ka ogtahay. Tartankaasi waxaa ka qayb gala dhammaan xulalka qaranka bariga ee bartamaha Afrika. Sidaan u jeednana, mar walba waxaa soonka shanaad ka qayb gala ilaa in muddo intuusu burburka dhicin iyo intii ka dambeysaba. Waxaa ka mid ah ciyaartooydaasi mar walba ka qayb gala tartankaasi dalka Masar oo qarirad ahaan ama juqraafi ahaan ku yaalla waqooyiga Afrika. Bal sideebay maaragtay, maadaama bariga bartamaha Afrika ciyaarahaasi badanaa ay qayb galaan ay ku imaatay dalka Masar? Waan ognahay in naadiyada ay ka qayb galaan son one ama soonka koowaad. Wiishurt, waa runta sidaa la socoto, FIBA Africa waa constitution leh structure, wuxuuna ka jiraa adduunka oo dhan. Macnaha FIBA Africa, FIBA Asia jiro, FIBA Europe, America iyo Australia, dhankaas oo ayagana isku dhahaan Oceana. Africa marka waxaa loo qeybshay ilaa iyo 7 zone: zone 1, zone 2, zone 3, zone 5, 4, 5, 6 ilaa 7. Marka Soomaaliya East Africa waxaa liskuura zoonka shanaad, waxaana ku jiro saa sheegtay Egypt, Sudan, Ethiopia, Soomaaliya, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi iyo Rwanda. Waxaa hadda lagu soo daray sanadihii ugu dambeeyey Sudan oo laba loo qeybshay, oo markaa South Sudan haddana iyada ay ka mid tahay. Halkan waxaa ka garan kartaa Jabuuti kuma jirto zone 5. Jabuuti waxaa lagu daray zone 7. Sababta loogu darayna waxay tahay wadamada maaragtay ku hadla Faransiiska sida Comoros Island, Madagascar ayaa group ahaan loogu dhigay. Midda ka dhawaajisa oo ah Masar, ciyaaraha markii caalamiga la ciyaaraayo ay ka ciyaarto zone 5, the constitution-ki ayaa u dhigay inay macnaha markaa ka ciyaartaba zone 5. Laakiin Masar waxay sameynayso in a way zoonka shanaad tiimka ku jiro wayestaa. Markii la yiraahdo ciyaaraha ama kalabeeda markii la ciyaaraayo oo kale, meeshii laga rabay zone 5-ka inay ka ciyaarto dhowr jir ayaa waxay tiri qualityga ciyaaraha ama naadiyada ka dhisan zoonka shanaad iyo kalabeeda ka dhisan Egypt aad iyo aad ayuu uga harsareeyaa. Bal xaqiiqa marka loo hadlo, runtii aad iyo aad ayuu uga sareeyaa. Marka saas darteed waxay codsadeen in ciyaaraha kalaabada markay ciyaarayaan inay ka ciyaaraan zone 1, kuwaasoo ay ka mid yihiin Morocco, Tunisia, Algeria, si markaa ay u helaan kooxo markaa ayaga la level ah. Laakiin
دعوين بدن بقى سعتي ومركا إن اللي يري إن هديب إزومن كعياريسو إيجيبت كلابي ذا مرك نشان تيم كان هقعدو وهكعيارتو محلها زومن ك لكن سوفت إيجيبت أي وعياريز زومن فايف بحي أكتهاي أما الله سعتها سيد عياري هي لو بلاوي في بأفريكا إن مصر أنت كباقتي وهالي لابو سنة كست أيكوا بحيس ما دام أيد ركا أي مرة بب كوب كقاعدة جت زون إن زون فايف كا مركا وعسلي كرتا إن واي إن ودبل ستاندرد وحان أن أقرنا يا مركا ترتيد أي مصر مركا إن وعيارتا إن زون كا عوف ذين سأن عيارة بدن عالم أكيد قبل شو صن شنكا مركا قبل قلش حلو قرن كا obviously ها ما دام أي حلو كان قرن كا كلا دلك كلا أو عرفت إن اللي كأود بدنتها عيارد كوبدو كلاج. ها. سال سعفتو 1981 أي إحنا عملنا مركي سومالي عياري أنكو خمني إن ليزون فايف كا. 87. المركز إن وسومالي أكبر السي محل. دلك مصر. دلك مصر أكبر السي. ودري مكرتا إن عيارهاس إن هدي إنكستو سومالي سيف عن أو عيارت عيارهاس إن أحمه بهدي عيارهاس لغة عيار لها أمود مدة كلاج. إن مركز مصر أيسوب بحلال لكن ما دام بدك الوعي يا رأي إن سوماليا أي كبد السي مصر مركز يوم مركز أو أي كبد السي إن حامفلا يا رواندا مركز أنت صلاص مركز لي أي كباقت أنت كل وعي يا رن وعيرها أودن بي أبغى ما سنت هاي إن وحاج الله بل إن عاد مرت كل واجي سو ما دام عاد هري أنت حقيها هاي إن حلك كبد كل سوماليا هرا عياد وغيب قشان عيارهان ان سون قشانات بل ديار قروي واقع سيديباد او ديار قروي جرتين ان ويشو هورت سيديب سالة سعبتو دقالة دي كدب ان سومالي عيارها كغيب قشي رتي وفرقو ترس ان رنتين عيارهان سالة سعبتي اساس كيدا اما ان عيارتو انت بدل لغا كانو اي وحا اوغو هري واني عمر ايان الله انو حريشتو ومركا فكرتان ان إن عيار أفريقيا لو قيب قلوا وحنا هاد لابد يكون يلحظة وأن واقف قلنا عياره أندر 21 كها إن عيارته دي بدل الله كيان أرتي وحنا فكرة أن أقارن إن أي جيران سومالي أو تالنت كله أم حرفة كله أي جوجان ودك دي بديسة مركز أساس درتيت وحنا قارن إن عيارته داس أنا سوق صاروا رنو أما يوروب أما أمريكا مش الدقيقة أما إيجيا سيمركا أمة تلان عالم كصومالي and what the currency مركز تقال إحنا أكيد جري مركو حي النقطة دقاليه أنا جانا ندبر نوتي جددي ومركا حرك بده كوليجا وأي مركا لك and management وأم مرت أي نقطة غيرة لكن عيارتو دي أرنتو دي لعكتي أرنتو دي هوتيل كودي وحلا وحيد واحد يبدأ لقى كان أما ضدك صومالي جانا عصت هاد أجعلنا جسياً، and حدنا ما دام هذا سومالا سيده رئيسنا هن، ولي وحمودا إن رب ونجاه يشتو مرك عيارها نأكله عيد عانه كله مرك هكذ ولقى بعضه أو ما أدنو، إن عيارها معنا قرش العقل عن مرك قركود الله غب بعضه، and وحي هاد وزارة سبورتجا نحل جاند عنكو جرنا دولدي the last 8 years إن أيرنتي أي حوك صارتو عيارهان عالمي ولغي قيب كلايو إن رنتي في رقار ويولتو صوبتو إن لأن يدى عياري سو رنتي مالا ديكور تيكت إسكسو بحشا إن معلمين تا أما قدقة سبورتقة إن ودبدو جوكت أوكالي مر بقوف العق مالا ويدين كرو مركا رنتي وا فيري فيري مارتي وح آدي آدو آدك مانا سهلنا مركا حرق بطوكوليغا iska bada marka ka wasaarad waxa loo baahnaa inay xog saarto in dhaqaalaha een sportiga magac Soomaali lagu matalay inay kaalin ka qaato aad badan ma san tahay een tartanka hadda ka socda een dalka Masar ee xaruntiisa Qaahiro ee si dhow ayaa loo socotay qaban qaabada iyo diyaar garowga een maadaama aadan xiriirna ka tirsaneen balse dhanka kale rag badan oo aad soo shaqeeyeen shaqooyin badan idin soo dhaxmareen dhanka kale saaxiibo dhow aad tihiin ayaa maaratay hoggaaminaya macallimiin iyo hoggaanka bahay si dhow aad la socota bal walaal had iga warantaa waxa jiray cabasho aad u fara badan
أو تربضن أو مارته بنكاسي يرتودي معلمين تكيمانيين بالعرش هذا سي محيص الكويسة. رنتي نويش واحد سبعها رنتي هرت عيارها مركي يدعى عيان سنة كان هذا قهر لو غبتي مر بختي ولا بدلا مر وحيات إني كل على رواندا هذا نوال بدري تاريخ ذا اللي بدلي هذا نوع حالي يري هذا محكمة عيسى قاهرة مركا إيشو جوين وحيت هاي إلا هذا يعني الله يا بنا هاي سبب تكينز وحيت هاي مقارنة هاي أفريقيا ولي أت يا أقدم بيان لانك برانينكا وحلو بهنا عيارتا ماشي كده عيسو وقت كده عيسو اللي حبلوت كهر لقوا هذا تاس مركا محكينز مركا المعلمين يرتوز وقت إسكو هلان مرك عيرتوزي لو حلو عيرتوزي ان لو شي وقتي اي معناها عيالها دعيان ان مرك فسحو اي قاتان مره بدن واحد ان عيرتوي اما شقينهاي ام عيرتوي واحد برنهاي ان فسح سو ويدسني وقتي ان عياري ان سدهين وقت لا عيارايا فسح اقورن وراقي كذب عياري وقتي دعيان لبدلي مرك ان ورنتي ايان درواي افريكا وحالها قاد اسمعنا سوولي اد بدبسا تاسبرك وامد عقبض وين واي مد لبعض وحتى هاي هيرتوي دي وحبها هني هند قالوا أستراليا هيرتوي كإيمان إيسو نورد أمريكا هيرتوي كإيمان إيسو يوروب هيرتوي على كحنايا سوماليا سيدو كله مركا ودري مكرتا تيجي تكلية مركا هيرتوي كبحاي وحلاج على وقنا دور إنه جار هاي تامرك بحا إن سيدر وحلوب بهني هاي إن هيرتوي ده إن مركل حلو at least hal bil in ay wada ciyaaraan haddii dibkad oo dhacay waxay ahayd in ciyaarii hadda ka dhacay in qaahira ciyaartoodu dhan buu xis arkeen bo hal maalin kaliya intan ciyaarta la furin isku wada arkeen marka adiga ka warran ciyaartoy saddex meel ama afar qaarood ka timid aan isku formula ahayn aan taa ay shakhs ahaan aan isgaranayn ان تاس ايام عنا مركو وحي كلفي سا ان عيارتو دي تيم اهام ايسان اوض عيار كرين ان تاس مركو ارين كالي او لوبا هيا مرك هدي عيارتو دي ليرا هذو هل بالكهر ان حرينو وحا مرك امانس حقيا لوو حرين هيا ان قرشكا هوتيلكا يا بحين هيا قرشكا ان تابركا ايو ان عنادا ايو waxaa loo baahan yahay hoolka taa in la ijaaro inkastoo dad badan ay noo offer gareeyeen inay yiraahdeen hadaa tartamo leedihiin anaga aan casumeyno oo kale imaada marka logistically is very difficult tigd hadii loo soo gooyo ka soo qaadada kale okay meesha sadan ka yar qabto markii hore baahay ayaa jirtay oo dalkii gudhiisi nabad galiyo dar ayaa jirtay haddase laakiin waagaaga markii aad la barbar dhigo waagi adiga aad xogaha ahayd oo ugu dambeysay 2011kii markii ugu dambeysay ahayd waxa ka soo wareegtay ugu yaraan 6 sano wax badan baa isbedelay dalki gudihiisii nabadgelyada aad bay ma arto soo ficnaatay hadda waxaad ka dhawaajisay in dalal badan oo faray sameeyeen soo lama awoodo in dhalinyaradaasi meel walba wax laga keenay muddada aad sheegaysid oo la rabo in lagu tababar dal gudihiisii in ma aragtay dib loogu celiyo ayagana ay jaanis u tahay dalkoodii soo bartaan islamarkaasina ma aragtay ee isku faan iyo isku xanaan ciyaartooy halkaas laga soo aasaaso horta arintaas wiish waa arrin aada u fiican wayna imaan doontaa insha allah in ciyaartooyda saa sheegta at least hataa soomaali in la keeno markaa hal bilood ee tababar ma aragtay ay ku sameeyaan wadankooda ay soo arkaan dadkooda ay soo bartaan waan waxaan jecelnahay taas lag waxay u baahan tahay garoomadii inaan dhisanno in maaragtay xataa ciyaartooda soomaaliya joogta hataa in looga faa'iideeyo sababtoo ah annaga waxaan jecelnahay ciyaartooda hataa xulka qaranka ciyaaraya inay ahaadaan kuwa soomaaliya ka soo baxay taasi micno waxay ku xiran tahay in ciyaaraha laga qabto soomaaliya la kordhiyo tayadooda tiimka la badiyo si markaa ciyaartooygii la xulaayay oo in meeshan tiimku ciyaaro oo laga soo xulobo oo markaas haddee u badato afar ciyaar ama shan ciyaar laga keeno dibadda baan cali bal arrimahaas aan u yara kaadino waxaa jiro caqabado soo wajahay xulka qaranka soomaaliyeed sida aan la socono tartankani waxaa la rabay in wiilal iyo gabdha ay noogu qeyb galaan
kabdhihii tartanka ka qaybgeli lahaayeen qaar ka mid ah ma ay soo gaarin dalkii, dalkiina way ka soo baxeen. arrimahaas maxaad maarat hoose aan kala socotaa, maxaa sababahaas leedahay? Wallahi horta wiishow, sababta lama socdo runtii waxaad maqashay anagana maqlay in gabdhihii saddex maalmood ay ku xayirnaayeen Dubai oo markaa kasoo baxay Muqdisho. xataa waxaa kaloo jirtay in laba ciyaartooy oo wiilasha ah ay soo raaceen iyo guddigii. xaqiiqatan aniga baan ahaan maay haddii fikra aan ka baxsado arrintaas waxay tahay maamul xumo. maamul xumada intee maaragtay ay ku wajahan xiriirka badda kolayga haye. waxaa loo baahan yahay mar haddii ciyaar laga qayb galaayo saan oo kale ay jirto waqtigii la og yahay kooxii imaan lahaa la sheego. waxaa loo baahan yahay in maadaama waddankan waa aragtay safaarada malaa ofiisa laga soo qaato, waxaa jirta waaga aniga xogeynta ahaa shirarka caalami aan ka qayb galayno fasaan kusoo qaad shaqsi Soomaaliya ka imaanayo oo kale baasboorkiisa waxaan gudbin jirnay laba bilood ka hor. waxaan sheegi jirnay waqtigu soo baxayo, maalinta soo baxayo, taymkuu soo baxayo. waxaa loo diri jiray waraaq in qofkaas uu imaan doono shirkaas laga casumay waraaq sharciyeysan. xataa ciyaarihii intercity markaan sameynayna ciyaartooyda markaa kusoo qayb galaysay baasaboorodooda Muqdisho oo kale hatar way kusoo qayb gashay garoobe. inkastoo ciyaartooyda garoobe jabada ka imaada, lakiin badanaa kooxda ka imaada Muqdisho waxay soo direen baasaboorodoodii. waxaan ku beereenay oo aan iskaan ku sameynay baasaboor nambarkoodii iyo sabiradoodii. kadib guddiga qabanqaabada waxay geeyeen immigrationka oo waxay yidhaahdeen ciyaartooydaas ay imaanayso waraaq otimbareysan oo sharciyeysan ayaa loo soo gudbiyey gobolka Banaadir. markay soo baxayeen ciyaartooydaas airport markay imaadaan, diyaarad kasta oo soo qaadayso waxay haystaan waraaqdii oo immigrationka waddanka soo saxay oo timbiray. marka arrintan waxay ahayd xiriirka badda kolayga Soomaaliyeed inay ka taxadiraan in ciyaartooyda ka qayb galaysa. ilaa waxaa jira waqtiga jira ciyaartooyda loogu baahan yahay in ay soo diraan baasaboorada, waxaa loo baahan yahay da'da ay dhasheen, guddiga imaanaya magacyadooda. haddii ay soo diri lahaayeen waxaad usoo gudbin lahaayeen markaas immigrationka xiriirka badda kolayga Egypt ay soo sameyn lahaayeen waraaq sharciyeysan. waxaan aaminsanahay inaan airborka laga celiyeen, sababtoo ah airbork waxaa looga celiyay waxay tahay fiisa maysan wadin, waraaq caddeynaysan ciyaartooydaas inay macnaha ciyaaraas ka qayb galayaan arontig inay wateen. waxay wateen waraaq keliya oo dhahayso in ciyaartooyda gabdhahan ay u socdaan waddanka maxaa lahaa Masar. saa la socota hadda iskuur dugsada hore ma aha. haddii waraaqda iska tahay waraaq oo journal ah, runtii aad ayaa macnaha loogu adkeeyey. diyaaradata waxaa laga yaabataa in la ganaaxo. marka halka haddii ay wadan lahaayeen waraaq dhahaysa hebel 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 oo baasboor noocaas wata, xiriirka badda kolayga buu ka warqabaa Egypt in ciyaaraha ku socdaan, waa la sii deyn lahaa. marka anigu waxaan eedeynayaa hawshaas waxaa loo baahnaa dhanka managementka xiriirka badda kolayga Soomaaliyeed. waxaad leedahay maaragtay shaqadii sidii la rabay uma yaqaban qasabti ciyaartooy la sugaayo oo in ciyaara ka qayb galaan la og yahay sababta loogu diiday maxay tahay? sababta loogu diiday maxay tahay in ciyaaraha Egypt imaadaan? baana cali, maadaama aad ahayd xogeyaha xiriir kubadda kolayga Soomaaliyeed oo waxyaalo badan ma aragtay sharciyada FIFA Africa aad wax ku ogey, waxaa jirtay oo soona noqotay oo sanadkii 2013 ciyaartoodii Tanzania ka qayb gashay isla soonka soona 5 ciyaarihii ciyaarahan la mid ahaa, in iyo haddaba in qaar ka mid a ciyaartoydii maaragtay la diidayba inay Soomaali nimadooda Soomaali yihiin la dhahaba oo ajnabi Soomaali ma aha kama qayb gali karaan ciyaaraha. maxaa isleedaha caqabadaha noocan oo kale way soo celceliyaan? maxayse gaar ugu noqotay keliya dalka Soomaaliya arrinkaas? wallahi kulli arrin sharciga saan aaminsanahay wuxuu sheegayaa ciyaaraha marka laga qayb galaayo deadline waxaa jira in ciyaartooyda liiskooda lagu soo gudbiyo. waxaa jira in waa ciyaartooydaas loo baahdo meeshay ku dhasheen, baasboor numberkooda, si loo caddeeyo in ay yihiin ciyaartooy la og yahay. midda ah sababta loo sameynayo waxay tahay wiishow, waxaa dhacday in waddamo badan ay ciyaartooy oo ay ka keenaan dibadda
markaasna ay siiyaan ama baasboor u sameeyaan oo yidhahdaan ninkan waa u dhashay. Waxaa dhacday adiga 5 sano ka hor waagaan xogeynta ahaa, waddanka Rwanda ayaa wuxuu sameyn jiray ciyaartooy badanaa waxay keeni jireen oo Amerikaana. Marka ciyaartooydaas marka waa la yaqaana machinery waaye, waxay u imaanayaan lacag in la siiyo. Ciyaaraad ay ka qayb galayaan zone 5 ka ah ayaa lacag lagu siinayaa, baasboorna waa loo sameynayaa. Marka hadda waxaa dhacday, marka sababta loogu sameynayo baasboorkan waxay leeyihiin wuxuu ku dhashay dibadda lag hooyadiisa ah ama waxaa leeyahay waddanka waddanku ka shaqeynaya ilaa munaag wuxuu guursaday oo waddankaasa. Marka sharci marka waa la adkeeyey, marka shuruudaha marka way badan yihiin. Marka ciyaartooyda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay, hadda badanaa ciyaartooyda waxay ku dhasheen dibadda sida dagaaladii kadib, macnaha sidii waddankii ay kasoo carareen. Marka waxaa laga yaabaa inay ku dhasheen aysan haysanin dhalasho Soomaaliya, laakiin inay yihiin Soomaali waa caddahay. Marka xiriirka marka waxaa loogu baahanyahay marka waxay tahay ciyaartooyda soo kale ah oo waddanka aanu ku dhalan oo Soomaalida ah in la caddeeyo oo baasaboorradooda loo sameeyo dadka inay Soomaali yihiin. Ilaa hadduu qofka uu Soomaali yahay laakiin isku dhalan, dastuurkeena wuxuu dhigaya qofkas inuu Soomaali yahay. Marka waxaan aaminsanahay kulli waraaqihii ama baasaboorradii wixii in loo sameyn waayey ay dhici karto, oo markaa in loo jiido dhici karto kulliba in macalimiinta inaan weydiino markay soo noqdaan ogaan doonaa iyo maamulka. Adoo mahadsan, sida aan ka dhawaajiyey xulka qaran gabdhaha kubadda kolayga Soomaaliyeed waxay ahayd in ay ka qayb galaan 7 ka mid ah, waa tii dhowr beri dalka isu taga Imaaraadka Carabta madaarkiisa Dubay ay maarat ku xayirnaayeen 7 gabdhood iyo 2 wiil kale xulka qaranka la socday takhtarkii iyo maaragtay wafdi kale Mulki Nuur Muude oo ay ka mid tahay ciyaaryahanadii hore caanka ahayd xulka qaranka Inaadigii Jeyo. Waxaa kaloo ka mid ahayd guddoomiye ku-xigeenka 2aad xirir kubadda kolayga Xawataako oo iyadana ka mid ah ciyaaryahanadii qaranka soo maray. Intaba meesha waa joogeen oo haddii la dhaho dhanka xiriirka dadaal kuma yareen oo guddoomiye ku-xigeenka xirir kubadda kolayga ayaa maaragtay wafdigaasi soo hogaaminayay. Haddana se qaladaad baa dhacay oo hadda waxaad leedahay maaragtay xiriirka dhankooda aad maaragtay aad ifisay, aad u maleysaa adiga ahaan iyo waayo aragnimadaada inay maaragtay ay tahay soo dhanka lama dhihi karo maadaama uu guddoomiye ku-xigeenka 2aad la socday dadaal kuma yareen xiriirka, laakiin caqabado kale oo maaragtay dahsoon ayaa maaragtay xulka qaranka Soomaaliyeed haystay. Wallahi anigu kulley wiisho ma dhihi karo, sababtoo ah ciyaartooyda aad sheegtay tiradooda 7 ilaa iyo guddiga ugu yaraan 12 qofood ayaa u maleynaya inay tahay. Dabcan waxaa soo baxday almost $200,000 marka u maleynayo ulakac waxaa in loo sameeyey, sababtoo ah lacagta badan ma khasaariyeen. Laakiin technical problem ayaa jira saan kuu sheegay, waan wax sahal ah, wax ma ah, dhib badanna ma aha. Waddana ciyaar uu qayb galaysa waxaa loo baahan yahay kaliya uun manaha waa la fududaystaa isleedahay waa la fududay wax ku talagal ah ma aha. Of course ma aha, manaha dadaalkoodi kubadda kolayga manaha dadaalkoodi waa muujiyeen. Of course waa ujeedaa, lacag baa lasoo baxshay, waqti lasoo gashay, laakiin kaliya waxaa loo baahnaa in administrationkaas kaliya la saxo. Waad mahadsan tahay. Sida aan maaragtay aan ka dareemayno bahweynta isboortiga gaar ahaan kuwii kubadda kolayga muddooyinkii ugu dambeeyey way kala arkisay duwanaayeen oo maaragtay si walbaba ku imaadaan ha ka bilowdaan waagi adiga xilka lagaa qaado xogayaha xirir kubadda kolayga Soomaaliyeed hala kala ahaado laba qoys hala kala ahaado ama laba kooxood hala kala ahaado muddooyinkii dambe waayey maaragtay waxaa jiray wadahadallo iyo wanaag waa laisku soo darsoomay oo hadda wanaag badan baa bilowda socdo oo hadda dhaqaalihii sida aan la socono wuxuu ka imaanayay bahweynta kubadda kolayga sida iwaaga adiga xogaha aadba ay maaragtay ugu imaan jireen welina waa socdaan. Maadaama caawa barnaamijkan aad joogto oo aad tahay nin oo ku dhex jiro kana mid ahaa iyagii oo aad xiriirkaas kubadda kolayga meelihii ugu waaweynaa maaragtay ama hogaamada ugu waaweynaa kasoo qabtay, maxaad uga baaqi lahayd si aan maaragtay xulka qaranka maadaama hadda uu imaaday waqti loo baahan yahay in maaragtay lasoo celiyo magacii iyo sumcaddii
aan ku lahayn maarata kubadda kolayga maadaama dalka soomaaliya lagu xisaabiyo inay yihiin dal ku wanaagsan ciyaaradda ama xirfadda kubadda kolayga? Horta walaa wiisha ort marka hore waxaa mahad gaar ah aan u soo jeedinayaa dhammaan macalimiintii waday kooxda wiilasha iyo maamulkooda iyo dhammaan ciyaartooyda soomaaliyeed meel kasto ay ka yimaadeen dadaalka ay muujiyeen. iyo waxaan kaloo mahad gaara u jeedin lahaa gabdhaha oo iyaga runtii micnaha dadaal sameeyey oo markaa ayagana maaragtay ay rabeen inay ka qayb galaan ciyaarahaas. xaqiiqdii aniga waxaan aaminsanahay in haddii bahda kubadda kolayga ay iskaashato oo ay niyad sami ay ku walaaloobaan in ti hadda aan qaban mid ka fiican aan qaban karno. Gudahanba intaas ayaan waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena cayaaraha oo caawa marti igu ahaa injineer Baana Cali, hore u ahaa xogeyaha xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed, iyadoo qadka taleefanka ay igala qayb qaateen macalinka xulka qaranka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Xaaji Daahir Shiiqa iyo madaxa kooxda xulka qaranka Soomaaliyeed noogu mataleysay tartanka ciyaaraha soonka shanaad mudane Faarax Oday iyo macalinka xulka qaranka labaad Daawud Deere. guud ahaanba barnaamijkan waxaa isku soo dibariday islamarkaasi idin daadeenaya anigoo Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, waxaa xagga farsamada ila qaabinaya saaxiibkii Maxamed Yare. tani intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono dhammaantan anagoo isku duban waxaad leenahay Soomaaliya nabad. Akule sportiga tager.